kulan ballaaran oo isugu yimaadeen waxgaradka aqoonyahanada iyo nabadoonnada beesha Absuge kuna yeesheen gudaha magaalada Muqdisho ayay kaga hadleen kursi dhawaan lagu doortay magaalada Dhuusamareebkaas oo tirsigiisu u yahay hoob 64. Nabadoonnada waxgaradka iyo aqoonyahanada beesha Absuge ee kulanka maanta ku qabtay Muqdisho ayaa waxa ay soo dhaweeyeen cadaalada ay sheegeen inuu suubiyay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor isla markaasina kursiga tiriskiisu u yahay 64 ay leedahay beesha Absuge isla markaasina loo doortay xubin ka tirsan beeshaasi. Nabadoonka guud ee beesha Absuge Qombor nabadoon Sheekh Cabdiraxmaan Muxuddiin Jimcaale oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa waxa uu mahadceliyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor. Waxa uuna sheegay in doorashada kursigaasi ay aad u soo dhaweynayaan isla markaasina madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug uu heeliyay cadaaladda. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim, alxamdulillaahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sallallaahu calayhi wasalam. Maanta waxaa shirkan jira ku saabsan yahay taageero aan taageerayno madaxweynaha Galmudug mudane Axmed Cabdi Kaari Qorqor sidii hufnaanta iyo sharafta leh u sameynayo doorashooyinka. Waxaan intaas u sheegay ugu dareynaa kursiga Hub 64 in beesha halkan fadhida sidii horeba aan u sheegnay inay ku asteysan tahay horena ugu asteysnayd dowlado badan oo asiga ka horreeyay. Sidaas darteed waxaan leenahay waa iidayna waana garab taaganahay waana uga mahadcelinaynaa sida uu sameeyey oo walaalnimada leh oo cadaaladda badan. Waxaan leenahay cadaaladdaas ku soco, sharafaas ku soco, wanaagaas ku soco. Waana ku mahadsan tahay dowladnimaduna waxaa la hubaa dadka halkan fadhiya waa dad wax ka yaqaana horena ugu shaqeyn jiray ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre ilaa dowladda hadda jirto oo madaxweyne Farmaajo ayay dowladnimada ku jireen. Waa dad dowlad ku noola dowladnimadana yaqaana horena u ahaa jiray ilaa madaxweyne ku-xigeenkii hore dowladdii mudane Maxamed Siyaad Barre intaas ayay dowladda ku jireen. Ma waxaan ka xunnahay maanta in kuraastooda beelo kale ay si khaldan u sheegaan. Waxaan u sheegaynaa waa isle buluq iyo rubac wax kuma qaybsaday qabiil isla dhasha waayo oo qabaa'il isla dhasha ah. Sidaas darteedan aan usoo gudbinaynaa shirkan jireed u qabannay waana ku mahadsan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qaar ka mid a nabadoonnadii waxgaradkii goobta ka hadlay ayaa dhammaantood u mahad celiyay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor iyagoona ugu baaqay beel kale oo walaalo ay yihiin oo kursigaasi sheegatay in xilligan loo baahneen in kursigaasi lagu kala qaybsamo isla markaasina kursigaasi ay leedahay beesha Absuge. Beesha Absuge ay soo qabaqaabisay ayaan rabnaa inaan laba xaruf ka dhahno, dadna inaan u gudubno ma rabno. Asuguna hadduu na soo gudubno markaas waa arkayna haddii ilaah yidhaah. Marka sidii dadkii ugu horreeya ku hadleen ninka madaxweynaha oo Galmudug Axmed Cabdi Kaari waa mahadsan yahay xoolaha u cadaaladii ku kala dhiibay oo cadaalad darey iska diiday intaasaa ugu mahadcelinayay. Saas waxaa uu leeyahay maqlay dadka marada ku dhacday waa laakiin kuma daya karno, waxay yidhaahaan dhihi ma karno, waxay ku qowlaan kuma qowli karno, waxay rabaan ma rabi karno, sad ninkiisa ma rabi karno, sad walaalkay ma rabi karo, nin naga yar iyo nin naga weyn sadkiisa ma rabo, mana ilaahayna ima barin, haddaana uma socdo. Dadka bartana ilaahay ha ka sabar siiyaan leeyahay oon rag oor aqoonsan. Aniga waxaan leeyahay walaalahay iimaanka la hagalsho, waa walaalahay, waa ila dhasheen. Nin walba soo waxa uu iqaba waa arkay, nin walba waxa uu dhaha waa arkay, dibnu raaci maayo, waa ila dhashay qof ii bedel mayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadkii baryahan xoogaa qayladhaanta iyo waxa maaragtay meelaha ka socday, waxaan leeyahay dadkaasu markaas xaqiiqata markaan dhabti ka hadlo aniga niman reer rabtigaya waaye, laakiin waxaan isleeyahay dadkii dadka loo soo hormarin jiraan loo soo hormarin. Marka waxaan kula dardaarmaa kuwa dadka kala geynaya amba dhaqanka iyo dhalashada ku dheelaya inaan dadka loo soo hormarin, kuwa wanaagga ka shaqeynayana oo arkaya waxa khaladka inay dadku soo hormaraan oo xaqoodi siiyey
إذا رفت أنا أغري الدنيا إلى يقفع وأكون ما هتسني هاي بروين تأبسوا فلدا ما هذا وهاي سا ساسان وكسور لوي هينا ساس إيه النبات أغيار تأبسوا أو مهتك تي أو هذا أركان ما يوجد أنا سكت دبر هاري عن إيه هل ويل وحكو شط تي إيه مدحوينا عبد كريم قار قار لا تشره وحاول ربع أسبوع وروح دبلنا هاي ونروح ربع سمي أيضا ما هذا روحينا ساسان وقبحة سبحان الله لا تكول على وملها قوم هاي أنجو وحي غبان ما قمنا بيلوين تأبسوا هذان هاي شروا شيءنا هذان وشيءنا عدل من ماينو عدل هذان فلينا إلى هنا ما نقرب قري ساسا خص فرانو ugu dambeyn nabadon aadan abdii cadu oo kamid nabadonada beesha ayaa waxa uu walaalahood ugu baaqay in aysan ku kasoomin kursigaas isla markaasina cidii lahayd ay qaadatay marka koowaad waa kuma asanta madaxweyne sida cadaalad fashay quruxda badan ee galmudu kuraasta taalo aad u soo cadaalad fashay waxaan kala rabaa ka anagu mahadcelino shacab weynaha kaalintooda ka qaatay ee reer galmudug hadan kala ka maad celiyeena waan rabaa halkan inaan wax yar ka tilmaano walaalaheena macaan lulaawe wax yar ka soo yeeray oo hadalla ah absugana aysan isku quurin ayagoo fiirinayo dhalashada iyo darisnimadaba maxaa yeelay oday dhaha inta ay ka soo yeertay absug lagu ma arko laakiin odo dhaqa waa lagu arkaa absuga waan rabaa waalaheenow absuge macaan lulaawe hadalka yare xun idinka soo yeeray yeesan ku kala fogaan yeesan ku kala fogaan kursiga tiriskiisu yahay hoob 64 ee deegaan doorashadiisu ay tahay galmudug ayaa shan lagu doortay magaalada dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka galmudug waxaana kursigaasi ku fadhiyay saddexdii madaxweyne xubno ka tirsan beesha absuga qombor shalay ayaana lagu doortay gudaha magaalada Dhuusamareeb Suudi Xaji TV Qalsan Muqdisho dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil waad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kama gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barlaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed